السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعودي شد قيمها قدرنتي يا حشمة الله وحن إني جم حد عندنا سدى قيمها اللي أزود تعودان برامج كان دريرة تي في قرنك وأحمد كهذا الحالة دريرة جودة سومالي لان ملك استوي شوكان برامج كان تطبعت كان حد هذا قم هذا نقيا ووقت جو قليل حسن بان روما عبد عمر تفرد يا عبد ولا سمرية وبرامج جو أنا لا أنت وصعدان ورنتي رغم الله بوهلين برامج كان دريرة ذا يسوق بيان inta ma kan ka yimaado barnaamijkeena waxaan u caawa kaga hadlaynaa way gala qayb galaya arday qoyaanaha jaamacadaha ka qalinjibiyay oo nu eegi doono ardaydan ka baxday sanadka jaamacadaha iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhinaca dhalinyarada kala duwan iyo durufaha dhalinyarada haysta kaalinta ay qayb qaadan karaan iyo walaalaha kale iyaguna barnaamijkan ka maqan kaalinta ay iyaguna ku leeyihiin barnaamijkan waxaan u mahadcelinayaa oo ay gala qayb galaya oo dhinacyiga midka bilaa firtaaq barre jaamac oo ka baxay jaamac Dargeysa ee qaar ahaan qaybta looga jaamac Dargeysa ugu mahadcelinayo Amal Gini Maxamuud oo iyaduna ka baxday jaamacadda Gulis oo aad iyo aad ugu mahadcelinayo iyo waliba Muhiim Ismaaciil Wayab oo ka baxday jaamacadda Shafi oo iyaduna ku taala magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaanu eegi doonaa waqtiga aanu haysano inaanu kaga hadalo arrimaha dhalinyarada, horumarintooda iyo waliba waxyaabaha loo baahan yahay ka fogaadaan. بل بين بدهن وقت قصير إن بالدعوية شو استبرة وقت وقنا يشبيه يقول منا إن كسر دوي عبد الساق برا جامع كسر دو أنا بدو ما سنت هاي سعيد وحنا ما هن قيا مركو جوا رئيسة تي في قرن كجمهورية الصومالي لان ونو سر تجلي إن البرنامج كان أد كو قيمة بدن لأ أنا كذا هذا النوع هدي الجوار كتني برنامج هذا قار إن لو جرفي أرمع سياسة ده تي في قرن كوحة وسر تجلي inu masraxa uu keeno dhalinyarada Soomaaliland meel kasta joogaanba magacayga waa Cabdi Rasaaq Barre Jaamac waxaan ka qalinjibiyay sanadkan jaamacadda Hargeysa kulliyadda sharciga waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa una hambalyeynayaa guud ahaan dhalinyarada ka baxday sanadkan jaamacadaha dalka waxaanu arkaa guul soo heeyay qarankeena iyo waalidiinta ku tabcay qaran dhamaan ardaydaasi qalinjibisay waxaan leeyahay dadaalkiina uu muuqdaa haniye jabina ee halkaas kaga sii qayb qaata run ahaantiina waxaad arkaysaa in madaxdeena iyo dadkeennuba ay inoo dhaheelan yihiin. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad Saciid oo barnaamijkan noo soo tageliyay. Barnaamijku inta socdana waxaanu kulay dhinaca wacyigelinta iyo arrimaha iyo duruufaha haysta dhalinyarada ayaynu insha Allah focus ka saari doonaa. Way. Abel kusoo dhawow. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahad gaara iskale telefishinka qaranka Soomaaliland kaasi oo noo suurta galiyay in aan caawa ka madhadhalino barnaamijkan isaga ah. Waxaa kalena u hambalyeynayaa Saciid oo barnaamijka daadihinaya. Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa dhammaan ardaydii ka qalinjibisay jaamacadaha dalka iyo sanadkan iyo sanadkii hore aan ugu baxayba. Magacaygu waa Amal Gelin Maxamuud. Waxa aan ka baxay jaamacadda Gulis University fakalka Social Work and Community Development sanadkii 2015. dhammaan ardaydii la baxday iyo ardayda sanadkii ka dambeysayba hambalyo gaaran iyagana u dirayaa. Asalaamu calaykum. Way aad baad mahadsan tahay. Walaashay ku soo dhawow Muhiima Ismaaciil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kugu mahadcelinayaa Saciid. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin halkan nooga dirayaa dhammaan ardayda ka qalinjibisay jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan anigu baxayaa bishan aanu ku jirno ee September 28-keeda insha Allah hadii Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan maxay ahayday dhameeyay nurse caafimaadkan bartay, nurse baan ahay. Dhammaan ardaydayda iyo ardayda kale ee qalinjabisay sanadkan baxdayba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa telefishinka qaranka Soomaaliland oo in badan waqti iyo dadaalba geliya dhalinyarada siduu ra'yigooda iyo fikradoodaba u gudbin lahaa uu gaarsiin lahaa bulshada. Aad baad mahadsan. Way anaguna aad iyo aad baan iga mahadcelinaa waqtigii qaaligan soo siiyay barnaamijkan iyo welibana sida qiimaha badan ee qof walba uu soo koobay. Waxaan jecelahay inaynu barnaamijkeenan dhalinyarada ay wax badan iga faa'iidi doonaan aqoontiidii iyo waayo-aragnimadiina rag iyo haweenba ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan eegaynaa aynu ku bilaabi doonaa qodobka u horeeya ka hadli doona. Arday badan baa sanado badan soo baxda, sanadkan oo kale yimaada sanadoodba arday soo baxda.
إن عقويهنا بدن أودن يرى أو شخص طيب تدح صنيع أفرتنا بتشام على كوكان تبيه إن مركز ربنا دنيار تصابح ذي إن يوفى ديان دنيار تكلوا له هو جا دنا عقبي على دان دن إذا أنا أبي تحريب هو كله أما بالبدو هو كله أي وقت يجي كل مين كله إن دور إن تلك بكوي على كران هو ربنا تودا إن أدرستك بره تشام أيا قبل عيدنا إن أت بدو ما سنت هاي وحكي كوي على نيان دور أت إن بدن waayo iyaga lagu tirinayaa inay dalka iyo dadkaba ay u soo baxeen sidii ay bal wax ugu soo kordhin lahaayeen ee dhalinyaradaasi waxa ay qayb ka qaadan karaan dhowr arimood oo ay xoojiyaan waato koowaad inay eegan waxyaabaha ay soo barteen oo dib ugu celiyaan bulshadii ay ka soo baxeen haday ahaato wacyigelinta dhinaca qabyaalada oo aad iyo aad moodinay inoo soo badanayso oo aanay saameynin bulshadii ay u soo baxeen markay u imaadaan in la kala garto aqoonyahanka dalka uu soo baxay iyo ka suuqa jooga inay kala mid noqdaan oo qofka ka soo baxay uu noqdo mid ay aqoonta uu soo bartay ay hagto sida uu quraanku noo sheegay marka sida daraadeed waxaan qabaa in ay waxyaabo badan ay u qaban karaan sida daraadeed waxaan leeyahay dhalinyarada soo baxday inay daraasayaan waxyaabaha ay soo barteen oo ay markay bulshada ku noqdaan ay ka wacyi geliyaan arrimaha saameynta baan ku yeeshay ha ahaato dhinaca qabyaalada balwadaha balwaduhu way badan yihiin buluudaha laftigooda oo badan ahaa tatiiqaad ka qoraata maaha social media inaan waqti ka qaadin marka kulli waxaan qabaa in ay ka wacyi gelin karaan oo la kala garto de ka wax soo bartay ee aqoonyahanka ee ka hore suuqa ugu jiray oo aanu ku dhaxmilmin hadii goor waxa dhacday in qofkii ka soo baxay ee jaamacadda uu ku dhaxmilmo la kala garan waayo oo da isku shaar noqdaan shaarkaagu waa inuu noqdo mid ay ka muuqato aqoonyahan sidii ma yaani nin aqoonyahana وقفته ده خلدن وهاجو ويرهدو روح عسوب خلدن هاي وقت يهوري هاي أقانته هالش قيسو أو النقدم يعني مدة لجوهرتو وحياة بدن وصامين بانكوي هالش برشة دي لفت جيجي ده عالم كانوا حنوار كنا إن لجود دب فايلو هذه يجار روح على قيمة يا برشوين كأدون ك سياسي جيجي إيو جرعة ستة دي ده وحلا ما قيمة يو وحلا قيمة يا دلنيرة ده ودن كاسي بل سيدا إن هيك سيجو يهمي جوجا مركها يعني إن صامينن waxyaabii hore ee ay qabyaaladu ugu horeeyso reer Hebleenimada aynu ka baxno oo aqoonta aynu soo baranay ha noqoto mid brightness ah oo ka muuqato qulubteena way in amal bakso lewinaya in doorka ku yeelan kana ardayda qani jibisay ee jacada ka soo baxday horumarinta ardayda kale walaalahooga maxaad ku tilmaamaysaa sida aad soo sheegay bismillaah in ardaydu qani jibisay jaamacada ka soo baxday laba midba waan kula tilin lahaa mid waa ta koobaad ee dal jacaylaysigii ba ka maqan oo wadaniyadii ayaa ka maran marka hadii ay wadaniyadooda xoojiyaan calaashaan wadankooda waxa ay u qaban karaan iyagu ay u qabtaan baiska hoose ka soo bilaabaan maaha in lagu fakaro uun markan jaamacad soo dhameeyo kursi cad aan ku fadhiisto xafiis cad baan fadhiisanaya wixii aan soo bartayna markaaba aan halkeeda gaaro waa laga qurux badan yahay wax walba baiska in laga bilaaba fiican marka markan wadaniyadii ku dhaqmayno ee wadaniyadii inagu jirto waxa fiican inaan shaqooyinka hoose baiska ka soo bilowno haday tahay layrkii haday tahay biyogelinta qasabadaha haday tahay dhul xaadida haday tahay rinjiyeynta guryaha waashmaannimada bagaashka shaqo kasto hoose ood waddankaaga u qabatid adigana wadaniyad ahaan muwaadin ahaan sharaf ayay ku tahay waddankaaga badcis iyo sharaf kule dhexdiisa kaga shaqaysanaysaa dal jeclaysina way ku tahay ta sarena waad ku gaadhaysaa bayska marka kasoo bilowdid halka sarena waad gaadhaysaa mustawuhu way kala sarsareeyaan wax walba dee guriga marka la dhisayo haddaan seeska laga bilaabin oo jingadii maan dhisayna hadda ma suurto galayso marka waxa fiican in baiskan ka soo bilowno waxbarasho shaqadii halka doonaysid iyo hadafkaaga ee mustaqbalkaaga wad gaadhaysaa talabaadan kula talinayana waxa weeyaan balwada oo hadday noqoto rag iyo dumar walow loo kala badan yahayba dhinaca balwaduna de qofkii hadduu balwad leeyahay wixii uu soo bartay kama midho dhalin karayo xataa intaa waxbarasho ku jiro ayaanu cilmi fiican yeelina marka uu balwad leeyahay qofkii marka dhinaca balwada lafteeda inay iska dhiiri geliyaan oo qofku ilaahay baa yidhi hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun miyay siman yihiin dadka waxbartay iyo dadka aan waxba baranin marka qofkii aan waxba baran halkii uu fadhiisana dadla fadhiisatid maqaxidu ka shaahay inaad ka shaahaysid islaantii kala soo qaadatid kolayga jaadka dee waxba ma dheerid tii isku mid baatihiin isku leefal baatihiin waxbarashadaadii kuma gaadhsiinaysa heer in aqoontu kaa socdo qofkan kale een aqoonta lahayn ayaa qurux badan ku hagtay aqoontaada way aad baad umaadsantahay fikirkaaga aad ku muhiimka muhiimahan siiyo baladiga laftigaagu sida ay soo sheegeen cabdirasaaq iyo amaalba bal ka waran doorka ku yeelan kana ardayda soo baxay laga rabo inay bedelaan ardaydii kale iyaguna fursad aan u helin wax bartaan
هرتا أرددان صباح ذي ما شاء الله أردد بضم بسنة كستين صباح ذا كل دواد لحكون إلا تطبقون أنت أول حيث سنة كستين صباح ذا ما شاء الله وهرمر لتعبان كرؤو حنو دعنا دلال أن أسوري قلنا أنت هاسو أردك صباحان أيات شرؤو أولاد أسامح ويدي أما محي هذي برمامشة كلا دقالة وحكست أسامح كروين بجرة لكن نصيب النقوة حنو هلاي ما شاء الله إن نو صباحان أردد ترد عليه لكن سوى حيث عقبت ماشي تاجني واد صوب أحد وحواد صوب برتين محاد قبل توقف البصرنا قف استعصدا أي ولا شيء من نشر توه الربع إنه جار إنه محيد هلك أسر رزق جسوب هذا إن وح في عنا الحاجة وسق صوب الموضوع أتصور لسته وايد كم عدد مركي أتقل السي أتعلم يجيب لا بيسيرة لقى لقو مصوب لا من كم عدد لقى مصوب لا من ألف بق تقبل لقو صوب لا هلك أخصيصة أي لقى السوق هذا مركع الشقة اللي فترك هي جنا وإن المسكحة اللي جلسها إن الحاجة وسق صوب الموضوع إن الحاجة سرقها كإيمانين oo sidii shaqooyinka u kala yareeriin iyo sidii hadba fursaduhu kugu soo baxaan inaad uga shaqeyso aan sidoo kale waxa aan fiican inaad ku maxay heeday dhalinyarada dalkii ka baxday ama tahriiban ama system kale baa ku baxaan dalkii ka maqan in dastuurkii ku sameeyaan iyo maxay heeday meelaha ay joogaan inaad higsanayso inaad niyadada ka saarto adiga laftarkaaga inaad maskaxda geliso inaad qurxin karto dalkaaga horumar gaarsiin karto halka walaalkaa gaaray iyo heer ka sii wanaagsan baynaad gaari karto way wadan walbaabo wuxuu ka soo bilaabay dhaqaale hoose wuxuu ka soo bilaabay dagaal wuxuu ka soo bilaabay rafaad wuxuu ku heerka ku gaaray dadaal uu intaas oo dhan dadaalayay ayuu gaaray markii dad heerkan uu saamaxay inuu gaaro in waxaan oran lahaa anuu marka dhalinyaradaasi inay fursado isku sameeyeen iyaga laftirkoodu maxay heeday ay is sameystaan de shaqo abuur oo maxay heeday ay shirkadaha laftirkoodu ka caawiyaan xaq dhalinyarada soo baxaysa si ay ugu sameeyeen hay'ad fursado shaqo oo ay horumar ku gaaraan oo maxay heeday kaga maarmaan in dhariibka iyo ismada lafiska way in adan baan tantiin in markaan eegno in cabsaaq oo kale in shaqalaanta marka laga hadlayo dhalinyarada haysta oo kale in dhibaateynteeda ay ku haytaa shaqalaanta dhalinyarada horumarkooda in aad baan maasanta inkastoo aynu ka hadalnay bal arrimihii ugu muhiimsanaa saameyn weyn bay ku yeelataa dhanaca dhalinyarada markaynu ka hadlayno marka waxay isweydiintu tahay arday intaas oo dhan lagu soo tabcayay halkee salaaddu ka xirmi lahaad oo kale oo shaqo heli waayo waxaynu isweydiinaa dhowr qodob ardaydu badanaa waxay soo wada bartaan kuliyado isku wada dhowdhow oo run ahaantii aan dee maxaa layidhaahda suuqiyo kale looga baahnayn ama fursadaha shaqooyin kale loo baahan yahay matalan ardaydu waxay wada baranayaan oo kale economy business de suuqii waxyaabaha looga baahan yahayna waxaa looga baahan yahay waxyaaba dee gacanta laga barto marka waxaan boorinayaa dhalinyarada jaamacadaha imika intaa baxda way baxeen inta dambe inay bal technicalka yacni arrimaha farsamada gacanta laga baranayo la barto sidoo kale waxaa isweydiinle halkeey ka xun tahay arrimahaasi in kor loo qaado manaahijta jaamacadaha lagu baranayo kale oo kor loo qaado ardaygii inuu sameeyo small business yacni markaaba markuu soo baxay inaanu shaqo ku boodine uu isagu laftigiisa dib isugu noqdo u bal dee yacni business yar oo uu ku sugo shaqadaasi laftigeega arrimaha kale saameeya waxaa ka mid a ajaanib badan baa inooga yimaada caalamka ugu horeeyaan kenyati ethiopian markaa in laisweydiiyo laga saaro totali xadkan ninkaasi shaqada uu qaban karaya muwaadinka soo bartay jaamacadda ka soo baxaya in laga saaro oo la yidhaahdo si dee bal ardaygii soo bartay uu niyaddiisii dib isugu qabto oo uu isku arkay yacni nin wax soo bartay laakiin marka lagu sii daayay ninkaasi xaqa aanu lahayne booskaasi buuxin kara muwaadinka wuxuu isku arkaya inaan waxba soo baran marka waxaan runtii leeyahay dhib weyn bay jirtaa laga sax way amal ka waran cabdirasaaq raygii saas oo kale baa aaminsan tahay rayga cabdirasaaq ray ka duwan baan aaminsanahay dhalinyartu marka hore ay secondariga soo baranayaan ayay wax ka kharriban yihiin dhammaan waxaad arkaysaa iskuulada badankooda horta iskuulada bareefadkii gebi ahaan fakal ma laha section artisa all waa wada synis iskuulada dowladda fakal art section artisa leh iskuulada dowladdana hal galaas baa artisa halka shan galaas ay ka yihiin synis foorarka soo baxaya taas ayaa wax kharribtay in jaamacadihiina loogu tago dhammaantood wada artis oo medicinka iyo engineeringka iyo qori synska noqdaan marka laysku balance gareeyo waxbarashada dalka ee kuwii secondariga ka soo baxay halkii ay opportunity-ga u baahnaayeen jaamacaduhu u dhigayaan ayay waxbarashada ay shaqadiina hagaagisaa ardaygii isagoo synis ku soo baxay oo soo bartay waxyaabihii synska biology chemistry soo bartay ayuu jaamacaddii markuu tago
management information system ببرانيا accounting ببرانيا social work ببرانيا ds ببرانيا وحبرشيدي اسم الله هاني سوح بدن يسوقن فهنسنين بسوق الانجمينيا صدح سنة اما افر سنة قصوا بحيا ساق وحبرشيدي سمارت كريسنين اما مجشور اهين ايو صوب بحيا اسلا مركز بوح يسكو ديارينا يا ان مركز شقيه له وحي سيها كو شقيه اور اما وحكلا كو شقيه بدن كشقاله هدال كان كما شقيه في الكود انت وحبرتي اي وحي كو شقيه في الكلي وغرقولي وغربيشنا كويلان اما سيابا كلاها كسو شقيان بي مركا تاس ايا سورتي قلسين دالنجر تدالكو واحي بارتين كمير لنوين ودن كودن حقوقا موايان ميد كلا ايا جرتي يدنا ودن كينا بيرسنتيج اهان مركنو ايغنو 20% وحا كشقيا اجانب او شقدي ان انيقو قبن لهين اجانب باهايا انيقو علمي لا ايو اجانب كشقينا 20% اجانب باه شقينايا 40% وحا ويان ريتايرد waa dad wada HK dhaafay shaqada lagu shaqeyn lahaa HK shaqada reey investoranku 60 bay ku match gareeyaan in qofku markuu 60 gaaro uu retired noqdo walaa haba ka sii bato 70 ma haddii laga joojin lahaa ma noqonayso 40% retired bay noqonaysa waxa soo haray 40% in shan iyo soddon boqolkiiba waxa ku shaqeeyay graduation oo dadan cilmigi loo lahaa lahayn amma aan waxba soo baran oo ready aqoontooda hoose secondary aanay dhaafsanayn ayaa shaqadii haya 5% ba u soo haraya intii wax baratay cilmigana lahayd ee qaban lahayeen 5% dalkeena sanadkii dhawaa waxa ka soo qalin jabiyay 3500 arday marka dhamaan jaamacadaha lagu daro inta shaqaysa aad u yaryihiin ee ku shaqaysa field code iska dhaxday inta field code ku shaqeyn aad u yaryi 5% baa inoo ma qayb sameeyso marka taasina dhalin bay ku keenaysa dhalinyarta halkaasii yani muhiim baa seenana iyadana ee ba ka waran shaqalaanta dhibaatooyinka laga ku hayn karta dib u dhac ku yimaada dhalinyarada aan harto dhalinyarada dib u dhac aad u balaaran bay ku haysaa shaqo yaraantu ama shaqalaantu baa niraahne shaqalaantu waa waxay ku kaliyatay ku soo xiga abaaraha wada aragtay markay ku dhuftaan xoolaha iyo deegaamada halaag ku dhaca markaas yani maxay heeday halka ka soo baxa shaqala anta dhalinyaraduna waxay la mid tahay taaso kale marka dhalinyaradii markay weydo fursad shaqo waxay keenaysaa in dhalinyaradu ismadal fiyaan ama ay tahriibaan oo dalki ka yaacaan taa waxa keenaya in dhalinyarada inta leega sanad walba soo baxaysa kumanaanki in shaqo waayeen waxa keenayaan waxa weeyaan fursadihii ay ka soo baranayeen hayday fursadii cilmiga ay baranayeen iyo fursadihii shaqo ayaan islahayn waxaan xidhiidh lahayn wasaaradii waxbarashada iyo jaamacadii baan xiriir lahaa aanu ka dhaxeynay markay soo saarto jaamacadu wax maxay heeday kolba cilmigay doonta ay ka soo dhigato wadamada kale ay soo saarto wadankiina aanu oolin cilmigan ay barteen ardaydii ay soo saartay waxa halka ka dhacaya maxay heeday waxbarasho shaqo la'aan ba halka ka imaneysa dadana waxa fiicnaan lahayd in wasaaradii waxbarashadu shaqadeeda gudato oy dhalinyarada maxay heeday suuqa waxay uga shaqada suuqa looga baahan yahay ay tiro koobto deetana jaamacad walba siisa inta maxay heeday cilmiga siinaysa de inta kuliyadooda waxay system u bixinaysa waxbarashada waxaad soo saartaan intaasoo engineering intaasoo medicine inta ugu kala saarto oy deetana halka waxa ka soo dhalanaya arday iyagoo wax baranaya fursad shaqo helayaba intaanay soo qalin jibin fursad shaqo banaanaan soo baxaysa haddii taa la waayo waxa dhacaysa sida nimanka dhacaysa oo waxa shaqadii baa marka la waayo dhalinyaradu way ismadalufinayaan qaar waxay bilaabayaan balwadihii dhankay doontaba ahaatee qaarna dalkiiba way ka haajirayaan oo way ka dareerayaan taasina waxay halaag ama dhibaato ku noqon kartaa dowladdii iyo dalkiiba way ku noqon kartaa dhalinyaro markay weydo waxay qabato quwad bay leedahay oo waxay dhib bay geysan kartaa ama iyaga isku jeedsanayo dagaal iyo qabiil iyo xalada ka imanaya way bal waxaan eegi doonaa dhammaanteen waxaanu dul taagi doonaa ma shaqo la'aan baa jirta dalka mise dhalinyartii baan shaqo diyaar waa inay qabtaan oo sidaas sheegteen ajaanib badan baa shaqooyinka qabtaa tiraa marka ma shaqo la'aantii baa jirta mise dhalinyartii shaqaynaysa baan ayaan jirin qodobkaas aan isleenahay bal haddul istaagtaan ameer bal maxaad ayay kula tahay dalka shaqo si marka la eego shaqo way taallaa mana taallo oo shaqo way taallaa dadkii qabanayay ayaa maqan waxa meesha ka baxsan saaxadaba waxa ka maqan shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii baan isku beegnay ninkii shaqaalaha ahaa ee doonaya in loo shaqeeyo wuxuu raadsanayaa dad garabkiisa ah familkiisa garab markaaba markuu business abuurayo ama meel madax ka yahay
فملك يسو شقي سينيا مركا وحن أورن لها وحن مهمة لأن صاروا أو قف كان شقيني يكيلو شقيني أشقدن برجون تيجي لها إن السهلان بتحس أيام مهمة مثل بعض نوان لا يهو حي مساردن شقدا يأرمها بلشدو كذا واتسي إن أي شاب إن سمعلان شاب سنتر فريسو برنامج لازم برنامج هذا نسوي دوين إنه هذه لغرهم كين يو نلاف فريو أو حتى صوب حياة opportunity فربضن أو لين يرتقو هلي كرتو شقق سمعل لان مركي أهر رسي إله أجد إن أي وطن كم قنت هاي شقلا عن وطن كشرتن لين يرتقو حبقة بني إنه هاي ستة سنة كهر وايد إن وحلا فري مالن دوير عروضي سديدات أي وسارد أرمها بلشدو فرتاي وحي هاي كوبي لبعدين كي سبتمبر لبعد يكون اللي حيطبعا كي أيا لغة فري قولت إن محي هاي وحلا فري إن دراسة لغو إن باريو لغو كينو يو دراسة دي سديدات لغو كينو شقة أبور دلنيات إن لغو سميو ووح لغا قرح بدين سيدل أساسنا إنتا سو سندو دولا تنسنو إن سديد سنو قولا إن كلو أغادة إن وح براشد إن ليدتو مركي تهريب دلنيات إنو كمارتاي ودمدا سكو كلافافتاي qaar dalka shaqo la'aan ee balwadiyo system xumo ugu nool yihiin gaangas noqdeen iyo waxyaabo kale oo loo baahnaan in la ogaado waa laga qurux badan yahay in hore loo sameeyay daraasad baa fiican walow aan wadan urtinana hoow ayna soo korin hadana waa laga qurux badan in maanta aan ogaano in wadanka shaqo la'aan ka jirto marka waxaan leeyahay barnaamijka ay fureysay Somaliland Job Center kaas in opportunity loo siiyo madaxweyne Siilaya ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday shaqooyinka laga heli lahaa doona akid ha madaxweyne Siilaya ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday oo soo rogay wareegto ah in dawladda oo dhan aan lagaga shaqeynin graduation oo la joojiyo graduationka kaasna waxaan oran lahaa boqolkiiba boqol xoog ah la saaro marka dhalinyarada wadanku shaqo way helaysaa way raafsan qoran ee qodobka shaqalaantiba jirtaan sadex shaqeynayba dhalinyarada markan ku hadlino ee barnaamijka dhalinyarada yahay een hadal malayna een shaqalaan ma jirto amaalna waxyaabo badan lama qabaayaan een soo jeedin lahaa kulli shaqalaan ma jirto wadankeena waxa arkaysaa heerka ay taagan tahay maanta oo de waxay noo imanayaan intaas oo yamaniyiin to qurata farsamooyinka ay qabanayaan ayaa ku cadeynaysa oo dhalinyaradeena diway si wada jeedaan sida daraadeed wadankeenu waxa ka buuxa way xiyaabo badan oo la gartay oo adarka saamaanta day in loo soo shaqo tagayo dhinaca qabyaaladda marka laga hadlayo iyaga ayaa isugu can dhalinyaradu oo laftigoogii aan iska wacyigelinaynin sida daraadeed shaqo way taalaayo waxaad arkaysaa in had iyo goor sidii shaqada loo abuuri lahaa ay dhalinyarada ay ka yar yartahay matalan tusaale ahaan waxaad arkaysaa shaqooyin badan oo la soo xayeysiiyey oo dib haddana loo sii xayeysiinayo dama dhici karayso marka taas waxay cadeynaysaa heerka aqoonta oo aad iyo aad u yar liidata sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aqoon way taalaa laakiinse sidii loo soo saari lahaa ayaa dhiman ama waxay kaga dhawaajisay inay tiri markii sideedaad baa la qabtay waa dhab laakiin ciddii soo qabanqaabinaysa iyo dadkii oo dhan looga baahnaa waa dhalinyarada oo geerb ka heli lahaa xukuumadooda marka waxaan u maleynayaa inay sanadahan dambe ay waxyaabo badan ay isbedeleen oo runtii la fahmay dhinaca aqoonta oo wad arkaysaa waxyaabo badan oo iminka waxa jaamacadda Hargeysa laga bilaabay isla sanadkan oo ay soo qaban qaabisay World Bank in barnaamij dhalinyarada ugu firfircoon lagu maalgelinayo waxaa la yiri soo samaysa qorshe lagugu maalgeliyo oo ay ugu yartahay $10,000 walow businesskaasi ahaado mid adiga lagugu investment garanayo sidaa daraaddeed weli lama arag gurubo loo diray inay yacni hore u soo tuuraan marka waxaa leeyahay dhaqaalihii iyo wixii dhanba waa loo qabaa laakiinse dhalinyaradeenni baa fadhido waxyaabo badan ay ka dhimanyihiin.